كومل برواغا غاغا اولا هاي بديو بيرتو ايكو بادن تيلي غاغا بريو ليسي سودوال صاحبي يوتيوب كداوي سوا قيس قصر عاو يوتيوب كاني قالو ريغي ان وحنا نو هيا برامج جوجاليسيا موقال كان دوك سوغار لايك سبسكرايب شير كان من نقاس ابتك وحنا قيس قصر برنامج كنا وكدوي برنامج شدي هري لا بقى فور ريرمية او ريبر يبان ما تسوق قبطي وحلي سويدين يا جوجاليسي مد حمدان ويدين سي جوجاليسيا مد انا ويدين سا من وحي ويدين سا ماويل من نضاوض ياش marka commentiga ku soo qoray idinka laftiina waxa weeye waxa la idinka faa'iido saaxiibaya waxaan dhaqankay waxaan aniga la yimaado aniga waxa dhaqankay maartay haday dhaqan noqoto anigu dhaqankay tuursan ku sitaa moogtay waxaan halkaan ka soo fagaaya container ma dhabarkay saaran jawaaba waxa la nin waliba wuxuu qabo qardhal la iman doone nin waliba wuxuu qabo qardhal la iman doone aniga la jooga baan nin waliba wuxuu shaqaysto aakhiro la imada baan maqtay way hay imkan bilaabanna goonka aday kugu soo socotaaye kacar yada staawe taagantay marka xagga ka aragtay da staawe taagantay waa tsunami erkay kula baxaysa dad dhul ku bad ku soo dhacaysa markay kala furfurmato Soomaalida waxeed warkeeda waxba ka jira iska ilaali googa ciya lehe maweel wax sheegaysa gurigay waa wada ulo ula qaato male gurigay waa wada ulo alla way gurigay saxbadaas gurigay waa wada ulo ula qaato male gurigay nooda bakoorada bakoorad la qaato male ardo asan wala urato hablaha ardo la ilaada comedy wallahi bilaabiga magaalooyinka riyi waa laga mamnuucay laakiin barigi hore dadku magaalooyinka riyi ku haysteno xaafad kasta waxa ku hortaa leh xero weyn oo 10 neef haa garan xusuustay waan iyo istuug loorin jiray magaranaysa bariga joogi jiray ayaa arigu waxa la jiray moogtay intuu arigu u yimi saa meel u daaqayo wuxuu istay mahar rimada xidbu istay moogtay saa suuridii intuu qaaday buu intuu saa u dhigay ayuu ki reer miga ariga maxaa nagu ka dhex jiray ma siiraaday ridan aan ku nasanayso ribaas tan iyo xiqsan aan seenid degeenay anaga qaadu ku ridaada noo dhigina ridii ugu weereed arigu kala qaad warana ka xasanay oo soo gaas bas war wadha ka tagley habeenki reerki waro madha ha habeenki buu ninkii tu ka soo dhargay hilibki oo ka yaabay buu ku soo noqday reerki aroos dhiganaya magaas heew wal gabi hay hay alla la bashir wal lagi yabari buu dhaaga dafa ka koray moqti alla saddex jir waa sanu wal hay hay reerki uu burqasay alla far jir waa farideeq hay hay shan jir sheekadiida hay hay niki sidii buu reerki ariga ka dhameeyay in suuq baa loo jiray taan waa way hay markaa markii dadweynaha googa idinka commentka iga la ku soo qori doona su'aashan ka soo jawaabi doona idinka waxa idin weydiinaya abtiga hinig hinig timo qor ku sitay talo yahay ma taqaan dabtalo yahay xad baalaha halkii ka soo qortay wallahi billahi caaw caaw way diyaar santay hinig hinig gaafal xagga wasa ku soo qora waxa weeye een ha sidoo kale qofka waxa weeye si fiican wada saxa su'aalaha la weydiiyo insha Allah biin ila reply baan u soo gelinaa balmarin noo nugu leeyay luuq ah balmarin aan la shaacin oo laga dhawaajin oo laga dhawaajin laakiin qofka lala la siinayo googa ciiga leh qayso safar wad lagu wareerisay waxa sheegtaa wax kun baale oo badda ka gudbin badda ma dhaafo kun baale waa diyaaradda
abaari dhacdo xun ay waxaan ku leeyahay inta laga qaado ma garanaysaa darmadii iyo dadabti iyo bicihi wixii laga qaado ay dhigu taagan yihiin isaa isu dhaafsan yihiin ayaa la dhahaa dhigahaaya la ilaaha illallah saab waxaan marnaa gabagabadii barnaamijka maaweel waxa weydiinaynaa maaweel oo googa ciigale wax sheegtaa nin cas oo ceel ku jira taala garay nin cas oo la jira taala garay waa dhaqtar waa dhaqtar عصائل كتيرة ما نقدر لكن جوابك صح لا أنا يدير شيء جيّا وعربك ونن عصائل كتيرة واي حكوا سو جو جو الناس وعاش تدوينها جوجا أنا عيّل الله ورنا يا واي وحكوا سو جواب بس هم واحد بقول إن اللي أمبرور كلكوين سبسكرايب سبسكرايب برنامج كان كمان صحيح دونا هدا أذوه هشان بارت 2 يا بارت 3 يا بارت 4 أيام دي صار سمين دونا أي واحد وين لسه على حمدة ما أنت وين الشدي الله الشدي حمدة هيل هبلد عاو ما أنت وين هو هيل حمدة هيل ورال بنغطي حمدة هيل هبلد ما أنت وين هو هيل سي هيل ورال بنغطي إن شاء الله وحنا لنا هاي برنامج كهاد بكرة شيء صعب كم تكنوا ربع عادي بعدين سلام يا دكان كي كل شركنا وا يدها النهاية